سعاد عبد الله علي قدوميها قرب كردن يرضى يحس بيقى معارض كا يوعد يسد وكلا نمعا عثمان وغاحو قيها الرميها بلشدا إسلا حس بيقى معارض كا يوعد ورئيسي قارة سيني يي تلفيشن كمضى حبنانا استار تيفي ايا كهد لي حالة دقودة وقت حادر كان وضلكو مرايو قارة هانا الرميها الدورو شوين كا يسد وكلا مدى كردين تلوسم يي بارلمان كا سوماري لان وخلاف وين كده حبورتا حس بيادة معارض كا يسد وكلا حكومة دا وحانا يفرين ودرين مدحوينها سوماري لان موسى بيحي عبدي وحانا هذا اللدو دي كمدها runtii shalay talo wax aanan filaneynin ayaa dhacay ee wayo hadii xataa la kordhinayo waxa haday in bila kooban la kordhiyo ee marka kordhinta inta leeg la qaadinayna waa marti ama abaar baahsan jiraan ama ay jiraan colaadada dagaal ah oo emergency ah laakiin inta soo jeer bila sabab wax la qaban karo hawl la fix gareyn karo in intaas soo jeer dib loo dhigo runtii waxa maleey dadweynaha reer Soomaaliland mar walba wax ku noqonaysa qalbi jab ma guurtiidina halka waxa uu fadhida kaliya inay tiraahdo uun laba sano kordhiye oo aanay aqoon ba inay xataa sanad kaliya aan ay dhowr bilood ay kordhiyaan runtii waxaan u arkaa xukuumadda iyo xisbiga ee maxay hadhay kulmiyaba inay iyagu ka dambeeyaan oo iyagu doonayaan muddo kordhinta oo iyagu dabada ka riixayeen de ujeedadii ay lahaayeen in loo filiyo baan u arkaa labada gole ta baarlamaanka iyo ta in golaha ee maxayde guurtida labadaba si waa arin aad u adag waayo marnaba may guurtida iyo baarlamaanka qoladan iska kordhisatay waqtiga ay ku heshiyay inay kordhistaan labadoodan gole uma tala galin inay cid kale u dhiibaan baan u arkaa sababtoo ah een dadkani wax badan bay sugeeyeen imika for example imika sanadadan u dambeeyay aad baa la isu soo diyaariyay maxaan raday wadankeena dhaqaalihiina waa kan adag dhibaato badanna way jirtaa marka isbeddel bay dadku diyaar u ahaayeen waana u diyaar garoobeen inay maxaan raday doorashadii galaan de qofkii inta soo dadaalayay ama dadkii soo gubtay oo soo jilcay oo soo adkaaday in la yiraahdo hadana maanta hadana dib baan idinku sii kordhinaynaa oo waan korsanaynaa laba sano iyo badi ayaa la kordhinayaa horta waa arin aad u adag arin aad u adag kulli kamay talinin danta wadanka iyo niyadda dadka shacabka Soomaaliland ee xukuumadu iyada iska wadata laakiin waxa uu qurux badan in xukuumadu ay eegto danta dadka iyo maxaan dhahay xaaladaha jira maanta Soomaaliland ee kacdoonku ma fiicna in xisbiyada mucaadilka mucaaradka ay kacdoon sameeyaan waayo haduu madaxweynuhu sada u sii adkaysto de isbeddel weyn baa dhici kara marka bulshadeenana inagana nabad ba ayno wanaagsan waxa ino wanaagsan wixii wadanka ku degayo in la sameeyo golahan baarlamaanka waxa weeyaan 5 sano ayuu baa la doortay 13 sano imi ku fadhiyaan 13 sanana bila sharci baa lagu fadhiyaa dadku haday 13 sano oo hore soo dal qaateen hadana ma 15 sano ayay ku noqon 22 sano oo dambe marka lagu daro de waxa weeyaan waxa ay noqonaysaa dhaxaltooyo meel dad iska leeyihiin kunsi marka wadankeenuna waa dimuqraati waxaana loogu talagalay doorashada mudaba inay isbeddel ay sameeyso oo santii sanaba mar wax la eego wixii khaldan la dhameystiro wixii dhaliil halka ka soo baxayna la hagaajiyo horumarna lagu sameeyo xariir maxamed koosar telefishinka star hargeysa.